habeen wanaagsan ee waxaan leenahay dhammaan dad shacabina reej guuti iyo dadka kale fanka taageeraha noocaba waxaan leenahay guul wanaagsan maadaama aanu caawi joogno ee Rio de Janeiro Olympic-ii waxaan rajaynaynaa guul insha Allah haddii Ilaahay raado annagu si fiican u soo diyaargarowno Olympic-ii waxaan leenahay halkaas ay noo ballanayo TV-ga waan isku ognahay inaan guul insha Allah aan kala soo hoyeyno halena reej guutiyo anagu qaybteeda waan buuxinaynaa inaguna qaybtiina taageeraha yaa la iniga sugayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.